halka maanta waxaan uga hambalyeynaynaa sanguri studio tobnaad ee somaliland waxaanu leenahay dal iyo gubad gudba sanadkaas sanadkiisa ku gaaro guur iyo barwaaqo iyo basha cabdiramaad leedaa waxaan leenahay habi 18 dhammaan reer somaliland waxaan leenahay guur insha allah okay anigoo magacaygu yahay cabdicasiis axmed muuse degan jamhuuriyadda ireland madaxa ka ah horn of africa community organization waxaan halkan ka hambalyeynayaa oon hambalyo ku dirayaa shacabiga jamhuuriyadda somaliland xuska munaasabadda 20 May oon leeyahay hambalyo 18 May waxa kale oo aan halkan hambalyeynayaa shacabigii somaliland ee isku soo baxay 20 guuradii bisha oo uu cadar weyn ka muujiyey xafladdii 18 May kuwaana waxaan leeyahay waxaad dhigteen waxa weeye wacdaro cajiiba oo adduunka oo dhan uu arkay waxaanu leenahay hambalyo dhammaan shacabiga soomaaliland iyadoo dhan jooga iyo gaar ahaan kuwa irishka joogaba hambalyaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anagoo joogna dabli waxaan leenahay shacabka soomaaliland dal iyo dibad meela joogaan ciida sanadkaa sanadkiisa habi 18 May dhammaan waxaan leenahay habi 18 May dhammaan aad baan u salaamaynaa anagoo joogna ireland jamaal godeed markaa dhammaan aad baan uga salaamaynaa shacabka dadweynaha madaxda musabiixi dhammaan aad baan u salaamaynaa waxaan leenahay habi 18 May annagaa soo ciidanaa maasha allah saaxiib kashiine bismillaahi raxmaan raxiim dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda reer soomaaliland dalyad bad markastay joogaan waxaan la qaybsanaynaa farxadda maalinta 18 May maalintaasoo maalinaad igu reer soomaaliland anana waa garab taaganahay waxaan idin leenahay habi 18 May sanadkaas sanadkiisa iyo kuurkaa ka dambeeya waxaan idin rajaynaynaa nabad barwaaqo baraaro iyo farxad waxaan halkan uga dirayaa hambalyo shacabweynaha reer soomaaliland ee ku dhaqan dabli iyo nawaaxigeeda waxaa aada iyo aada uga hambalyeynayaa habi independence day 18 May ilaahay sanadkan sanadkiisaan ugu gaadhsiiyo nabad iyo ictiraaf annagoo haysano dhammaan shacabweynaha reer soomaaliland waxaan ugu hambalyeynayaa 18 May inay si fiican u xusaan soo ay salaamayaan بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان عنك هم بليانا يا قرنك إذا جمهورية سومال لان وغرين بلحوين هيك قرنك جمهورية سومال لان هنا المصبحي عبدي هي أصحاب قرنك أيضا بليانا يا وحان كله بليانا يا هتي هبي أيتين